loolanka dowladaha qaliishku ugu jiraan haddii ay suuro gasho taageeridda iyo soo saaridda madaxweyne fuliyo siyaasadooda ku wajahan Soomaaliya, isla markaana kaalin ka qaata hirgelinta masaalixdooda gobolka si guud, sir ma aha hadda iyo wixii ka dambeeya. In arrintu aanay sir ahayn waxaa muujiyey casuumaaddii Abu Dubai ay u fidisay dhowr ka mid a musharaxiinta ugu dhaqdhaqaaqa badan ololaha doorashada madaxtinimada Soomaaliya 2021. Dhanka kale, waxaa taagan dowladda yar ee Qatar oo sida falanqeeyayaashu ay fahamsan yihiin taageeraysa madaxweynaha xilkiisa uu gabaabsiga yahay, sidaas oo kalena uu ku jiro dareen ku aadan in ay ka fikirayso musharrax kale oo noqon kara xulashada labaad ama saddexaad, kuwaas oo ay uga dan leedahay inaanay meel cidla ah ku soo dhicin. Dooxa waxay xasuusan tahay kaalintii Soomaaliya ay ka qaadatay caawinta Qatar markii 4 dowladood oo carbeed ay cunaqabateen xanuun badan dul dhigeen guud ahaan xiriirka caalamiga ah ee Qatar, isla markaana ay su'aal geliyeen kaalinta Qatar ee gobolka. Waagaas waxay ku eedeeyeen inay tahay dal argagixiso kalkaala oo gobolka Qaliijka iyo Geeska Afrika ka wada deganaansho la'aan. Dhaqanka siyaasadda doorashooyinka Soomaaliya ee soo jireenka ah waxa uu dhigayaa in muddo xileedka madaxweyne kasta uu yahay hal mar, sidaas awgeedna kuma jirto dhaqanka iyo caadada doorashooyinka waddanku in madaxweynaha haya xilka uu helo muddo xileed kale, umana sahlana fursad iyo xudxudasho kale uu ku heli karo dib u doorasho marka laga reebo nidaamkii keligii taliska ahaa ee ku dhisnaa aragtida nin dooran doorta. Taasina waxa ay daneeyaasha arrimaha Soomaaliya tuseysaa inaysan xoog badan gelin saaxiibadii ay la soo qariibeen 4 sano, Kheyre iyo Farmaajo iyo matalaadda ismaagida ah. ila xilka sah oo ku dhow ololaha doorashada ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa Mustaqbal u muujiyay shaki weyn oo ay ka qabaan run ahaanshiyaha waxa ka jira khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha hay'adda muqaabaraadka oo dhinac ah iyo Xasan Cali Kheyre oo dhinac kale ah. Sida ay qabaan rag isku arka warmoog oo taageeraya ololaha madaxtinimo ee Kheyre, xiriirka labada dhinac ayaa weli si xoog leh oo joogta ah u socda, ha yeeshee waxa aysan xaqiijin karin dhab ahaan waxa ay ka wada hadlaan. Arrintan waxaa kale oo xaqiijiyey siyaasiyiin Kheyre kula kulmay Nairobi iyo Istanbul. In ka badan 20 qof oo isugu jira mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo madaxweyneyaal hore oo siyaabo kala duwan ula kulmay taliyaha NISA iyo Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inay jirto kala sheegasho heer sare ah oo u dhexeysa labada nin, balse waxa la hubaa ayaa ah in aan midkood midka kale si rasmi ah cabasho ama eedeen warbaahinta u marin ilaa hadda oo ciirintii Kheyre laga joogo 3 bil, taasina waxay abuurtay shaki kale. Sida uu uga falceliyey dooda shir ay fadhiyeen 12 qof oo ka mid ah dadkii ugu dhowaa Kheyre habeenkii 25 July, ayaa muujisay in nabad iyo nolol ay wax iskula hartay oo aanay isu hiifin sidii lagu yaqiinay dagaaladii siyaasadeed ee dhexmari jiray wasiirka koowaad iyo madaxweynaha. Waayo saacad kadib markii uu Muqdisho ka soo degay isagoo ka soo safray dhuusamareeb, kooxdiisa waxa ay ka sugayeen go'aan uu ka qaadan doono xilka qaadista muranka dhalisay ee golaha shacabku uga eryeen xilka, waxaase uu ka hor yimid soo jeedinta dhammaan dadkii shirka kula jiray isagoo go'aansaday inuu talaasulo soona jeediyo intiisa la raaco. Waxa ay ahayd tallaab kale oo kooxda Kheyre shaki ku abuurtay, balse dhowr tallaabo oo u muuqatay in lagu baabi'inayo shakigaas ayaa la qaaday, sida in suuqa loo geliyey in eedo musuqmaasuq lagu soo oogi doono iyo in loo diiday inuu xilka ku wareejiyo ra'iisul wasaarihii bedelay, taasi oo lagu dejiyey ra'yul caamka loona ekeysiyey in labada kooxood ay hilib aabeyso kala goosteen ama in ay col iyo cadaawo siyaasadeed kala qaadeen. Kheyre oo in ka badan 3 sano iyo bar haya xilka ra'iisul wasaaraha ayaa si dhowna ula shaqeynaya dowladda Qatar isagoo xiriir dhow oo toos ah la lahaa madaxda Qatar. Safar uu ku wehlinayo guddoomiyaha bangiga dhexe oo keliya ayuu June 2020 ku tegay Dooxa. Sida ay qabaan dadkii wax ka qoray kulankaas oo Soomaali iyo shisheeyaba leh, Kheyre waxaa lagu qanciyey inuu madaxweyne Farmaajo ka hor wareego isaguna noqon karo xulashada labaad, balse xilligaasi kuma uusan qancin. Falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in Kheyre oo jiliinka ku wanaagsan iyo madaxtooyada oo sirhaynta ku wanaagsan ay wadajir u matalayaan musasar siyaasadeed oo Soomaaliya ku cusub, taasi oo haddii ay suuro gasho dib u soo celin karta Kheyre oo madaxweyne ah iyo Farmaajo oo ra'iisul wasaare ah. Run ahaanshiyaha xiriirka Qatar ee guuleed uu sheegtay. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug marna soo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed. Magaciisu waxa uu kor u soo maray musharaxiinta ku loolamaysa kursiga madaxweynaha bilihii ugu dambeeyay ee 2020, kadib markii uu dhowr qof u sheegay inuu yahay musharaxa Qatar ee kaalinta labaad uga jira madaxweynaha iminka talada haya.
isaga oo la og yahay koox ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo xiriir ahaanba inuu aad uga hooseeyo musharaxiinta kula loolameysa xilka. Mustaqbal ayaa ogaatay in guuleed haba yaraatee uusan wax xiriir ah la lahayn mas-uuliyiinta dowlad carbeed marka laga reebo Ciraaq iyo Pakistan oo uu ku leeyahay xiriir aan rasmi ahayn oo qoysnimo ku salaysan. Guuleed oo siyaasad ahaan ka goostay kooxdiisa hore waxa uu qaatay siyaasad degan isaga oo diray fariimo togan oo nabadeyn ku salaysan, taasi oo wanaajisay xiriirka kala dhexeeya nabad iyo nolol, ku darso saaxiibtinimada soo jireenka ah ee ka dhexeysa guuleed iyo taliyaha Nisa oo loo arkay inuu yahay muftiga siyaasadda iyo xiriirka nabad iyo nolol, taasi oo keentay in guuleed uu ku dhowaado fila Soomaaliya. Ila ku dhowdhow fila Soomaaliya ayaa sidaas oo kale waxay xaqiijiyeen in guuleed uu kaalin weyn ku lahaa magacaabista ra'iisul wasaare Roble, oo ay suuragal tahay in Roble uu ku yimid macriifada kala dhexeysa guuleed iyo taliyaha hay-adda nabadsugidda Fahad Yaasin. Arrimahan oo idil marka la isku geeyo, guuleed waxa u muuqdaa inuu yahay xulashada labaad ee nabad iyo nolol, balse waxa ay meesha ka saaraysaa inuu haba yaraatee noqon karo musharax ay maalgeliso dowlad Soomaaliya dana siyaasadeed kale, islamarkaana raadinaysa madaxweyne Soomaaliyeed oo ay danaheeda gobolka u dhexmarto. Kheyre iyo guuleed oo labaduba ka soo jeedo koonfurta waddanka ayaa u muuqda tartamayaal miisaan ku leh loolanka 2021 oo la filayo inuu ka adkaan doono doorashooyinkii 2012 iyo 2017. Haddaba xulashada labaad ee qadar kadib madaxweyne Farmaajo, ma Kheyre mise waa guuleed?